wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo waqtiga imtixaanka. Waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, maadaha ka gaartay maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku matalay ee dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku jooji karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidi ma jirto. Shaqadii kale oo adkeed oon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto. Laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga hayo, waa la joojinayaa. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khataro wuxuu noqon karaa fiiri wax kasta oo la sameeyo, dadaal kasta oo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aamina inay hayso. Malaa'ig ma haynayso, bini'aadina haynayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo, hadda bal fiiri 104 halana fashiliyo. Yacni dadaalkaas meeshaan u jirsana waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale fashil lagu dhaco, waa joojinaynaa. Laakiin maba dhacaayo markaan waxa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan kulligood waa fiicanaa u baryay. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowladii wuxuu jiraa magaalada kusii xigto oo ugu ardayda badan. Baarlamaanka, guddiga bulshada, xubnahooda waddanka oo dhan baa lagu baahiyey oo goobjoogayaal ka ahanaya. Marka insha allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay uu helayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Guulaan u wada rajaynaya ardada Soomaaliya oo dhan waa maasiinta.